halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan martigeliyaasha barnaamijka. Agaasimaha tiyaatarka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ciidanka xoogga qalabka sida, wariyayaasha, baaxadda saxaafadda, dhammaan waa idin salaamayaa. Halkan hadal badan ma u baahno, sawir yaallo, sawirka asiga hadlaayo. Meeshan waxaa ku xusan dhammaan geesiyaashii nooga shahiiday dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab. Meeshan waxaa ka muuqdo sawirka haddaa arki kartiin Nabadoon Cilmi Hagar, Farxaan Qoroole, Xasan Tuure, Maxamed Cabdulla Xalane, dhammaantood waxay u dhinteen ummadda Soomaaliyeed. Kulli waxay u dhinteen inay hooyada Soomaaliyeed, caruurta, dhallaanka, dhammaan inay nabad, dhallinyarada inay nabad helaan. Cadowgana waa laga guuleysanayaa. Shacabka Soomaaliyeed ha iska dhaafo cabsida ay ka cabsanayaan qoladaas filinkooda dhammaaday. Ha la dagaalamo, naftu gooray goysaa. Marka waxaan leeyahay dagaalka xaq waaye, ha laga guuleysto. Waan salaamayaa. Sawirka haa, waxaa hilmaamay cadowga bir maaha. Halkan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sawirkan wuxuu garab istaagayaa dagaalanka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waa kana eeyihii naarta oo naarta ku dhacaya oo la dagaalayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin mar walba shacabka Soomaaliyeed si ay u hirgalaan, u nastaan oo horumar u gaaraan. Dadkanna waa laga guuleysanayaa khawaarijta iyo naarta. Wabillaahi tawfiiq. bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah. Ilaah baa mahad leh